waxaan aad ugu faraxsanahay inay golaha wasiirada halkan joogay isla qaateen inaan loo dulqaadan musuqmaasuq in kulligeen innagoo wada jirna aan noqonno koox jihaadka ugu horeysa ku qaada musuqmaasuqa. Go'aankaas inaan isla qaadanay waa ku mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa inuu dalka wax ka bedeli doono haddii aan ka dhabayno. Waana ka shaqayn doonaa anigu intaan ra-iisul wasaare ahay. Maalintii aan shaqada bilaabay ayaan idiin sheegay la dagaalanka musuqmaasuqu inuu yahay ahmiyadda koowaad. Sababtu waxa ay tahay dalkan si laysugu keeno, si wax looga qabto midnimada ummadda Soomaaliyeed, si wax looga qabto horumarka, si 15 milyan oo Soomaaliyeed ay u helaan nolosha ay xaq u leeyihiin, laba aqbali karo qof iyo labo ama koox kooban inay u leexiso dariiqa ay rabto. Lama aqbali karo musuq maasuq ina uu noqdo wiilashii iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo hadda dhashay mustaqbalkooda inuu mugdi ka dhigo. Si taariikhdu ay noo qorto, mustaqbal ummaddeenna ay u yeelato, waa lagama maarmaan marka inaan musuqmaasuq wax ka qabanno.